madaxweena dhibkeesta waxa way taladi qof u dhiimay fikirkii asa rabay inuu keeno isaga rabay inuu fuliyo talaabo kasta asa rabay inuu qaado dawladdiisa asa rabay inuu tagto la soo xajoodo delegation ka horreeya ma jiraan mid ka dambeeya ma jiro ee Puntland iyo Somaliland xataa taladi madaxweynuhu waxba kama siin taladi kor u haya kaliigii soo heesta waa run diin islaamka waa taqaan laakiin masaajidda tikistaagtid dadka wacdi hoos soo dirine adaa la rabaa in lagu wacdiyo anaga jiridaan buufayna jiridaan nadiifinayna waana madaxweynaha maba soo jeesa macaleemo iyo laal inaan soo aadno marka qofka la buufinayo oo la nadiifinayo oo rabaa siyaasadiisa la saxo oo tala la siiyo la hago waa jiridii waa madaxweynihi maba soo jeesa maxkamad waxaan rabaa inaan dib idin celisho 15 May 2012 waxaa la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida aad ogtiin tiimkiisa oo ku siyaasada UPD waxay keeneen madaxweynaha dhowr iyo konton cod wareegii labaad waxaa ku soo biiray qaybo kamid ah midowga murashaxiinta wareegii saddexaadna qaar ka arsanaa midowga murashaxiinta ku soo biiray madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay wareegii labaad iyo wareegii saddexaad codad ka helay waxaa intaa dheeraad ka ah waxaa ka horreeya arinta muddo dheer ayuu wuxuu ka tirsanaa midowga murashaxiinta madaxweynuhu dadaal dheer la soo maray waxaa la shaqeeyay saxaafad oo madax bannaan waxaa la shaqeeyay aqoonyahanno Soomaaliyeed waxaa la shaqeeyay guddiyo kala duwan waxaa la shaqeeyay odayaal dhaqameed waxaa la shaqeeyay arrimaha bulshada dadkaasoo dhan shaqooyinka ay qabteen madaxweynuhu meel iska dhigay sidoo kale midowga murashaxiinta madaxweynuhu shaqada ay la qabteen waa hilmaamay wuxuuna ku soo gabagabeeyay midowga murashaxiinta dhismihii dowladda inuu san kala tashan haba yaraatee uusan tala gelin wixiina inuu arkay wuxuu isaga leeyahay oo aan qaf la laysan jirin intaa kadib waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado dib idin celiyo madaxweynaha tiima soo dhisay 10 September 2012 markii uu wareysay madaxweynaha noqonaya tiimkiisa soo dhisay tiimkaas waa la soo dadaaleen shaqo badan la soo qabteen dhib badan la soo mareen markuu madaxweynaha la soo shaqeeyeen kadibay dib dambe 5 sano banaanka u joogeen rafaad badan ay soo mareen ragga iyagaana taladii gacan kuma hayaan kii jaga la siiyeenay jagadii waxba yaraatay lay baar gareey ma jiraan iyagana banaanka taagan yihiin tan ugu dambeysa waxay tahay tiim kale jiro ku soo biiray madaxweynaha tiim ka kale oo ku soo biiray UPD-na waxay ahayn rag lagu yaqaan siyaasadda waxay ahayn dad hoggaamiyaal noqon kara waxay ahayn dad madaxweynaha noqon kara waxay ahayn dad ugu soo biiray madaxweynaha inay ka dhigaan statesman baritane inay dhaxlaan dhaxalkiisa oo madaxweynaha ay runtii siyaasadiisa ku faanaan oo ay dhahaan annaga ka soo shaqeynay madaxweynaha soo dhisnay halkaasna gaarsiinay tii ay ka dhigeen oo ahayd statesman inuu yahay meesha way ka baxday tii kaloo ahayd in laga siiyo dhaxlaan meeshi ma taalo ugu yaraan haddii rag UPD oo jagooyinka siiyay oo empower garay lahay hadoo soo dhaweysan lahay hadoo talada wax ka sii lahay hadoo dhihi lahay ila jooga maanta horta heerkan ma gaartin iyaga talooyinka soo gudbi lahay iyaga Soomaali loo diri lahay iyaga dowlad goboleed loo diri lahay iyaga constituency ay ka soo jeedaan xildhibaan la fariisalay oo talada wadaagi lahay iyagana maanta wax ma gooyaan anaguna sidoo kale wax talaalada madaxweynaha ma jiraan waxay jiray hadda koor madaxweyne maxamed siyaad barre wuxuu tagay Washington 80-meeyadii reegana madaxweynaha marka dhowr gobol uu tago la soo wareejiyey habeenkii wuxuu la kulmay bulshada Soomaalida meesha joogta wuxuu ku yiri habeenkii ma hurud nabaaga noo bariya dhib badan aan ku jirnaa talooyin aroorinaa in reer waqooyi meesha jooga wuxuu ku yiri waa madaxweyne reegana 300 milyan xukumaba galabti golof uu ciyaaraye talooyinka dadka u dhiibo delegate gareen ku yiri madaxweynaha dhibkeesta waxa way taladi qof u dhiimay fikirkii asa rabay inuu keeno isaga rabay inuu fuliyo talaabo kasta asa rabay inuu qaado dawladdiisa asa rabay inuu tagto la soo xajoodo delegation ka horreeya ma jiraan mid ka dambeeya ma jiro hadda inta dowladu tagay wuxuu kala hadlay wuxuu kuma noqoshooday cid taqaan haba yaraatay ma jirto intaa waxaan ku daraa dowlad goboleedii la soo shaqeeyay ee Puntland iyo Somaliland xataa taladii madaxweynuhu waxba kama siin taladii kor u haya kaliigii soo heesta hadda kore waxa la yiri gabar afartan jir guursatay oo waligeed guursan iyadoo isla ciyaal dhalmeysid marka dadka cunugay afartan jir ku dhashay cunugay xabadka intay ku qabsatay ee qof walba u diiday hooyada u diiday walaasheeda u diiday cid walba u diiday halkaas ay ku wasay ciidaha faylada xabadkeeda ku dhintay marka madaxweynuhu hadda taladii dalka kor u haya xabadkay u saaranta isaga wata qof aqooniyaha mar rabin loo tashado saxaafad mar rabin loo tashado dadkiina soo dhaweey mar rabo dadkii soo dhisay banaanka cil ku wadaayeen gabigood kii oo wax siiyeenay accessna waa u diida waa in baawar garee waayo constituency-gooda waxba kama gooyaan koox wax u diidana banaanka u jooga madaxweyne odayaa tahay nin odayaa tahay talada dalka dhulka iska dhig anigu waxaan ku siinaa tala walaaltinima taladane 2 sano hadii private lagu siinaa si private hadda si banaanka lagu siinaa talada dhulka iska dhig waxaa kaloo soo haray madaxweyne waa run diin islaamka waa taqaan laakiin masaajidda tikistaagtid dadka wacdi hoos soo dirine adaa la rabaa in lagu wacdiyo adaa la rabaa in lagu toosiyo
adaa raba in tusaalooyin lagu siiyo adaa laga raba in asirada nabiga saxaabinta ina dhigista laga raba adaa laga raba wadaadada ay tala ku siiyaan dadka masajidka ka wacdin gabagabadii waxaan leeyahay waan ku soo gabagabeeyaa dadka ganacsatada Soomaaliyeed oo rooda dalkaan u hore naftooda oo investment ka sameeyo oo dadka ugu badan shaqaaleysiyo dawladda ka badan dadka loo naxariisto canshuuraha laga dhaafo mid kale markay fikri iyo idea si ay keenan mashaariic dalka iyaan qof dad dhaxaado madaxda u dhaxaysa eegaysan jirine tartan furan hala sameeyo oo ganacsato lagu dhiri gelinaa si ay lacagaha dibadda joogay dalka u keenaan waa maasidiin salaam aleykum raxmatullahi barakaatuh duinki u dambeeyay waxa si xogaysanay wararka sheegaya inuu muushinka yaalo xukuumadda wasaaraha xamse cabdi barre si gaar ah xildhibaanadii mucaaradka ah arrintaasna maalmihii u dambeeyay aad ayuu si xogaysanaysa arrintaas maxaa ka ogtahay maami aad u mahadsan tahay oo aan runtii su'aal fiican aad weydiisid horta sideedaba dalkan waa sidii geed u dhisan yahay madaxweynuhu waa jiriddii ra-iisul wasaaruhu waa laan ka baxday xukuumadda wasiiraduna waa caleemihii kasii baxay annaga jiriddaan buufinaynaa jiriddaan nadiifinaynaa waana madaxweynaha mabuu soo jeesanba caleemo iyo laan inaan soo aadno marka qofka la buufinayo oo la nadiifinayo oo la rabo siyaasadiisa la saxo oo talo la siiyo la hago waa jiriddii waa madaxweynihii mabuu soo jeesanba xukuumadda